saldhigga ciidamada Mareykanka ee Jabuuti ayaa la gelinayaa xaalad caafimaad oo degdeg ah oo looga gol leeyahay taxadirka kadib markii ay sare u kacday kiisaska caabuqa COVID-19. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee howlgalka geeska Aasiya Afrika Michael Tornel ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in talaabadan taxadirka ah ay siinayso awood dheeraad ah oo uu kula tacaalayo faafitaanka caabuqa COVID-19. La dagaalanka COVID-19 waa ahmiyadda koowaad, waxa sida yiri Michael. Ku dhawaaqida xaaladda caafimaad ee degdega ah waxa ay ciidamada iyo kuwa dalka marti gelinayaba ka dhigaysaa kuwa caafimaad qaba. Bayaanka laguma sheegin wax kiis ah oo COVID-19 oo laga helay ciidamada Mareykanka iyo shaqaalaha rayidka ah ee ku sugan dalkaasi Jabuuti. Ciidamada Mareykanka ayaa Jabuuti waxay ku leeyihiin laba saldhig oo waaweyn. Jabuuti oo ah halka uu ku yaalo marinka muhiimka ah ee laga galo badda ayaa waxaa lagu duwan gelinayaa 985 kiis oo COVID-19 ah, taasi oo 400 tiro kor u dhaafaysa toddobaadkii la soo dhaafay. Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka ayaa xaqiijisay 5900 oo kiis oo COVID-19 oo laga helay ciidamadaasi Mareykanka. Shaqaalaha rayidka iyo qoysaskoodu ku kala sugan caalamka oo dhan iyo 25 dhimasho. Waa Xamse Dabaale, telefishinka caalamiga ee Star TV.